كيبل هذه أذ في عين هاي هذه أذ نورتها ولا أذ حرفت التهاية ذي ما يلقوا لبنان تهاية ومرايتها ميدا بين سي معنا نور الشطاية برنامج سياسيتك حسبك وضني أيكم عملوا دونان ذلك الصومالي لأن هدية أيكم قوليستان دور شدة أيها الوصو بندق لندن يدو أيك سو قايب جلين كم ننقف وتاجر ياش حسبك هكناك لي مي وضنو يمجالو ينكل دوان وحكلو مناسبة قايب كأها تاجر يال يحبنا ميسان له وكسو بيري حسبك وضني لقونا صور دوايي وحكليو أن عدينا يا إن أنا نهاي هذا ندل شغنو يا هذا دبا شغنبا حسبك وضني anigoo ku hadlaya magacayga oo ah maxamed aahir iyo magaca taageerayaashayda reer saaxil si meeqaam sara ah si ay ka muuqato maamuus iyo sharaf ugu soo biirnay ugana mid noqonay caawa laga bilaabo xisbiga wadani waxaan kala u sheegayaa dadka xisbiyada ku soo biira hadii sheer shaashada waxaan ka maqlaa hadaanu nahay kooxda reer hebel amir heer heer waxaan ku soo biirnay xisbiga hadana waxaan maqlaayay go'aan la xasaanadii loo noqonay abdirahmaan oo lagu la noqonayna waligaadan ku aanayna wakiilada xisbiga iyo gudoomiyasha uu ku leeyahay wadamo badan oo ku yaala qaarada yurub ayaa iyaguna ka hadlay madasha masuuliyiinta xisbiga wadani ee u yimid wadankani soo bandhigida barnaamijkooda siyaasadeed ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa maanta waa ogtihiin oo markii miisaaniyadda loo keenay waxa ku jiray 36 bilyan oo la yiri hantida qaranka la iibin doono ayaa ka muuqata qaabka hantida loo marayo loo iibinaya ma cadda qawaaniin kuma cadda qandaraasyada dowladdu qaabku u socdo ciidima taqaano shaqaalaha dowladda sida loo soo qoro waa argagaxaysaa musuqmaasuq in la xakameeyo ood shilinkaaga ilaashato oo ku macaawinada la ilaaliyo waxaana lagu xakamayn karaa shuruuc imika baarlamaanku gacanta ku hayaa shuruucda shuruucdaas gacanta lagu wada hayaa waxaanan rajaynaynaa dawladda wadani tii iyadu hirgelin lahayd inay noqoto xisbiga wadani wuxuu ballan qaadayaa oo bulshada somaliland u ballan qaadayaa in maalinta uu xukunka qabto uu foom gareeyo ama uu sameeyo gudi gaara oo haddii bidmaayo aan ahayn gudi wadani aan ahayn gudi qaran oo aqoon-yahan leh oo taariikh-yahan leh oo sharciyaqaan leh oo diblomaasi leh oo dadka aqoonta iyo khibradda iyo waarignimada lagu tuhmayo ay ka mid yihiin oo distoorka dib u eega caafimaadku waa halbowle siyaasadda wadani ka hortagga u muhiima daryeelka danyarta u muhiima korriinka dhakhtarada iyo cusbitaalada u muhiima gaadhsiinta miyiga caafimaadka ayaa u muhiima gudoomiyaheenna cabdiraxmaanna waxa weyn gudoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka ee inoo ballanqaaday ee aan maanta fariintiisa idiin soo gudbinayo haweenow maanta waad iil baxaysaan waa laydin iil tarayaa meel wanaagsan baynu idin dhigaynaa ballan weeyaan taasu gudoomiyaha baarlamanka iyo xisbiga wadani ahna musharax madaxweynaha ee xisbigaasi ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay ka waantoobaan inay caqabad ku noqdaan diiwaangelinta iyo doorashada dalka ka qabsoomi doonta dadkii diiwaangelinta ka hawlgali lahaa ay ka mid yihiin shaqaalaha komishanka ay ka mid yihiin wakiilada wasaaradda arrimaha gudaha muraaqibiinta xisaabta axsaabta muraaqibiintii way keeneen komishanku shaqaalihii wuu keenay wasaaradda arrimaha guduhu wakiiladeedii may keenin weli waxay codsadeen diiwaangelinta dib loo dhigo waxaan idiin sheegayaa hadday maqnaadaan iyo hadday kaleba diiwaangelinta waa la samaynayaa wadajirkeennu ku imanaya isbeddelku qof quli wax ma qabto gobol quli wax ma qabto magaalo quli wax ma qaban karto soo kuma midaysnin sida indhihiinuba hayaan kumanaankan qof waxay u imaadeen taageeradda xisbiga wadani inta badan way yar tahay in intaas oo dadihii ay isugu soo baxaan taageerada xisbi qaran hasla yeeshee tani waxay muujinaysaa taageerada xisbigani ku leeyahay qurbaha saadaashu waa mid laalan guushuna waxa ay ku jirtaa faraha shacabka reer somaliland asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
meel kastoo naga daawanaysan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga wadani una taagan musharaxa madaxweynaha ee doorashada lagu wado inay Soomaaliland ka qabsoonto 2017 barnaamijka ayuu intaan u ballamin waxa daawanaysan war ama saaniraad warbixin ku saabsanayd barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani oo lagu soo bandhigay magaalada London oo qayb ka ahayd socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland su'aalahayga ayaan barnaamijka gudhiisa ayaan ku weydiin doonaa inaad gudoomiyaha ku soo dhawo Hon Cable TV London soo dhaw gudoomiye aad ba mahadsantahay Hon Cable yatriba wa salaamantii gudoomiye aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah halkan noogu timi xisbigiinu saddexda xisb qaran ee Soomaaliland marka la eego waa xisbiga ugu daada yarle sida aynu imika ka arkaynay muuqaalkii aanu daawanaynayna ama dadka qaar bay sheegaan waxa la yiraahdo waa xisbiga ugu taageerada badan leh maxaad is leedahay waad ku kasbateen kalsoonida shacabka iyo taageerada inta leeg waad mahadsantahay tiriig dhammaan shacabiga daawanaya barnaamijkana waan u mahadnaqayaa waana salaamayaa sidaa sheegtid xisbiga ugu daada yar la weeye waxaanu filaynaa inuu yahay xisbiga ugu taageerada badan sidaa sheegtay wuxuu taageerada ku mutaystay shacabigu baad mudan inuu ka daalay maamulka kulmiye waa mid shacabigu wuxuu arkaa xisbiga wadan inuu yahay xisbigan xisbi nabadeed oo dalka ka badbaadinaya dalkana badbaadinaya inkastoo aan weli la gaarin ololihii doorashooyinka Soomaaliland wax yar baa ka hadhay qaabka iyo nidaamka doorashada oo laha doorashooyinka loo galaa dad badani lama dhacsana in dadka inta laysu soo saaro la baca joojiyo madaxda iyo musharixiintuna khudbada dhaadheer ay akhriyaan nidaamka cays kaasoo kala idinku waxma ka bedeli doontaan hadda iyo hadhowba nidaamka kulliiba doorashada lagu galaa muddada doorashaduna kamiko muddo kooban waxa ay la tahay nidaamku wuxuu noqon doonaa un xisbiba in maalmo kooban la siiyo weligii doorashadii ugu dambeysay xisbiga ku soo baxay dowladda hoose maalmaha qaarkood isu soo baxyadu waxaan ku bedelay inaanu dadka biyo siino inaanu xoolo siino marka istaraatiijiga kambeynka ee cusubna waa samayn doonaa haddii ilaahay kariyo kulmo badan ayaad yeelatay intii halkan aad joogtay oo aad la yeelatay madaxda wadamadan yurub qaar ka mid a baarlamaanada tagta iyo waxaa tagtay wadanka Brussels kulamada caynkaas oo kale ah ee aad yeelatay maxaad inta badan aad kaga hadlaysay maxaas idin ka soo baxay oo loo sheegi karaa dadka reer Soomaaliland kulamo waxba noo soo baxay mid waxay ahayd arrinta Soomaaliland oo aanu runtii dee ka hadlaynay qadiyada Soomaaliland guud ahaan nabadeeda doorashooyinkeeda dimuqraadiyadeeda ictiraafkeeda talabaadna waxay ahayd inaan soo bandhigno barnaamijka xisbiga meelaha muhiimka aanu tagnay ay ka mid tahay aqalka odayaasha ee dalka Ingiriiska House of Lords iyo guriga wakiilada ee dalka Ingiriiska House of Commons iyo baarlamaanka Yurub iyo institutions kale oo ka mid ahaayeen Chatham House waxaanu ku soo bandhigaynay qadiyada Soomaaliland iyo barnaamijka xisbiga intaba habeenkii dhaweyd aad soo bandhigaysay barnaamijkiina waxaad sheegtay inay caqabado jiraan dhanka diiwaangelinta ay dowladdu maleegayso caqabadahaasi maxay yihiin mase yihiin kuwa baajin kara doorashada caqabaduhu way jiraan oo waxaa ka mid ahaa dee xisaabtu markay isugu tagtay iyo arrimaha gudaha iyo commissionka ayaa xilka diiwaangelintu laga rabay inay si wada jira iyagoo iskaashanaya ay qabtaan oo mid walba waajibaad baa laga rabay hase yeeshee arrimaha gudaha waajibkoodii kamay soo baxeen hase yeeshee axsaabta iyo commissionku iyo shacabigu waxay diyaar u yihiin hawshaas inay fusho waxa ilaahay caqabadahaas ma joojinayaan in hawsha diiwaangelintu fusho dadkana daawanaya waxa xusuusinaya barnaamijkani waxa uu idinka imanayaa Story Out TV gani ku leeyahay London waxaanu ku wareysanaynaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga ee wadani dadka waxaanu u ogolaan doonaa inay taleefanka barnaamijka naga soo qayb qaataan anagoo googoosan doono su'aalaha halkan gudoomiyaha ku weydiin doono idinkana laftiinaanu challenge siin doono laakiinse waxaan idinku codsanaya qof kasta oo taleefanka ka soo hadlaya in ay noqoto su'aashiisu mid ku jirto akhlaaq isla markaana qofku magaciisa iyo wax walba waxa laga soo qoray Astoria markuu studio-ha u soo gudbo uu noqdo mid su'aashiisa si toosa markiiba u soo gudbiya waa mahadsantihiin gudoomiye waxa jira iminka xisbiga hadda talada haya
markii iyagu ololaha ku jireen ay hanashada iyo hoggaanka dalka si u hantaan markay doonayeen balan qaadiyo badan bay sameeyeen saxafado kale waxa jiray balan qaadiyo badan inaan la xidhi doonin inaan tacad loo geysan doonin in wax badan loo qaban doono aan saxafadu si indhal aanah ayay waaga isu barbar taagtay iyadoo la oran karo saxafada lafteedu waaga waxay lubisay dhaxdhaxadnimadii aan idinku hadii aad timaadaan oo Ilaahay baa idinku gelay kursiga ama hoggaanka dalka aan saxafada xurta maxay ka heli doontaan كل برنامج كييجا ده ويكون شرته وأكو عضها هي ماذا برنامج الصحافة ده وانو إلى علينا هنا هذان النهاية حس بيجا وضني الصحافة ده نروح ندون إلا رجولات كرايو والشروع ده يتكس كده أما عالم هالنقطان أو ماذا وضنا كبا ما نشل هالنقطانة يعني هو قال سمعنا دي لحق and what I حس بيجا معارض كه هدا شرا and ووضني يوعد aan marka loo eego waagi aan udub ay xuk ay hayd iyagu xukunka hayeen aan waxa la oran jiray mucaaradku wuxuu xoganaa aan hadda se waxa la yiraahdaa mucaaradku sidii waaga ma aha taasina waxay sababtay in xukuumadda hadda jirta ay xarkaha goosato aan arinta ay kaasa maxaad ka leedahay gudoomiye xarkaha sawir dhaqan doontaan hadduu hadii aad ku leeystaan waxa leeyahay waxna way ka jiraan laakiin waxa leeyahay mala mucaaramada khafiifka ah ee xadiya ka joogtaayo inta ay ka badan ma qaadi karto dulqaadkoodu wuu yar yahay xisaabta mucaaradka midan demarka qaar kood xafiisyada wadani 20 baabuur oo technical ah ama hub saaran yahay ba la keenay marka waxa ay la tahay dulqaadkoodu aad buu yar yahay oo awood aan loo baahnayn ayaa mooda xukuumadu in isticmaalayso iyo bari hore ka qeylin jiray arintaas warkii mucaaradka ahaayeen idinku hadii aad guuleysaan mucaaradka maxaa ka heli doontaan sawir dhaqan doontaan waxaan jecelnahay mucaaradka inaan si wanaagsan u dhaqanno aan waxaan ku codsanayaa maxamed khadar in imika dadkan u ogolaan doono intaan u gelin barnaamijka qaybisa kale inay barnaamijka ka qayb qaataan aan isla barhaantaana taleefanka ay soo wacayaan aan shaashada aan ay ka arki doonaan hadii Allah caasa wajallaahi uu ka raali noqdo aan waxa jira aan iminka markay xukuumadii talada hayso dadka reer Soomaaliland ama aqoonyahanada dhalinyarta ardayda aan waxyaabaha ay u arkaan inay waxa laga gahadlaa meel walba iyadoo laba soo gaadhin saxaafad iyo meel kale magaalada la isla dhaxmar waxyaabaha dadka iminka madaxweynaha talada haya Axmed Tilaayo ay dadku aad ugu dhaliilaan waxa kamida aan inay yiraahdaan marwadiisu oo ixtiraam inaga mudan talada dalka ayay saameyn weyn ku leedahay haddii baad noqoto madaxweynaha Soomaaliland marwadaadu saameyn intee bay ku yeelan doontaa talada dalka ayaa isleed anuu xasleeyahay leeyahay milhi waxaan doonayaa wada xaaskayga inaanay awoodda dalka ama xukuumadda aanay wax xool ku yeelan ama wax saameyn hadii ilaahay ka dhigo hadii Allah yiraahdo aan khadka ugu horeeya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ayaynu gudoomiye aan u yeerayna hadii ilaahay ka dhigo dadka ina soo wacayna waxay ka soo hadlayaan adduunka meel walba waxaan ka faa'iideysanayaan fursadan aad siisay aad halkan ku soo fadhiisatay su'aalay ku weydiin doonaa insha Allah hadii ilaahay ka dhigara waynu uga jawaab doonaa halo Faadumo Axmed oo ka soo hadlaysa London soo dhawow gudoomiye waxaan wadiinayaa su'aal ah waxaan daawadaa barnaamijyadaada waxaan daawadaa taageerayaashaada marka waxaan arkay taageerayaashaadu inay u badan yihiin dumar inakuna marka waa waxaynu nahay dad islaam ah dadka islaam markaynu nahay dumarka waxay heetolay sidii islaamku sheegay aan ahay ee afka soo casuusta ee soo qurxiya ee barnaamijka jooga guulinteeda dad ka filaysaa inay taageeraan ku taageerayaan mar haddaan muslim nahay aan diinta ilaa ogoleyd maxaad kula talinay dumarka ku taageeraa waa tahay Faadumo Axmed aad u baahsan tahay su'aasha waan haynaa khadka xiga ayaan u gudbayaa labalaba su'aal ayaan raacin doonaa hadii la ka dhigo Faadumo Axmed su'aashaydi inkastoo jacaylaha Faadumo inay markii hore sheegto xisbigii taageerto ha Soomaaliland waa dal islaam ah sida ay sheegtay boqolkiiba boqol muslimna dadka codeeyana waxa u badan dumar iyo rag dumar iyo dhalinyaro dumar iyo dhalinyaro waxaan ka filaynaa dumarka
marka laga tago waxyaabaha sheegaysay inantu tumarka waxaan ka filaynaa codka ugu badan aanu ka helo ilaahay ka dhigo hadii la ilaado aan waxa jira marka imi koob kale aad ololaha ku jirtaa aan qodobo iyo dhaliilo idii muuqdo iyo meelo u suurta gali waday xukuumadda hadda jirta inay waxba ka qaban kar weydo oo laga yaabo idinku hadii aad timaadaan inaad ka faa'iideystaan oo wax ka qabataan aan ma jiraan oo ma noo sheegi kartaa koow laba saddex afar qodob aba inta aad ugu soo koobi karto oo iminka meel ay ka gaabisay xukuumadan hadda jirta oo aanay waxba ka qaban idinku si aad doonaysaan hadii Alla ka dhigo hadii aad guuleysataan inaad wax ka qabataan gudoomiye meelaha aanu isleenahay runtii dee wax waa laga qaban karaa oo halkii hadda joogeen waa laga wanaajin karaa wixii qabteen xukuumaddu cidina ka dafiri mayso laakiin waxaan is leeyahay waxyaabaha la tabayay waxaa ka mid a ictiraafku inuu hoos u dhacay intii dee ama ictiraaf raadintu doorkeedu waxaasna halkaa wax weynba ka qaban kartaan dhallinyarada iyo arrimaha bulshada gaar ahaan shaqa la-aanta meelahaanu doonayno inaan wax ka qabanno ay ka mid tahay cadaaladda cabashada ku badan tahay waxaanu doonaynaa inaanu wixii ugu badan inaan ka qabanno haddii ilaahay ka dhigo arrimaha inta badan sidaad aduguba sheegtay dadka xilkuma deeqo laakiinse cadaaladda deeqda arrimaha cadaaladda oo kale miy jiraan qorshayaal gaar oo kuwa hadda lagu shaqeeyaanayn oo kaleo idinku aad isleedihiin meelaha gaarad wax ka qabanaysaan dhanka si dadka cadaalad loo deeqsiiyo oo ay iyadu ku wada filaato horta cadaaladdu maaha maxkamadda oo qura inuu male cadaaladda marka intu dhacdo waxaan u naqaanaa maxkamadda waxaa ka mid a cadaaladda dee wax kasta in loo sinaado shaqaalaynta ka mid a qandaraasyada ka mid a maxkamaddii baa ka mid a marka waxaan is leenahay meel walba in la eego dhibku muxuu yahay dabeedna dee halkaa tale laga bixiyo dabeedna wixii laga qaban karayo ugu badan laga qabtaan dhallinyarta reer somaliland aniguba ka mid baanahay dhallinyarta waddankii joogta ama kuwa halkanba jooga jecel inay waddamadankoodii usoo guriyo noqdaan xisbiga waddani muxuu u diyaariyey amase uu jecel yahay inuu kusoo dhaweeyo oo ay odhan karaan xisbiga waddani ayaanu dooranaynaayo arrimaha caynkaasoo kalaa oo aan xisbiyada kala lahayn ayuu isagu noo sameeyey oo saasaanu ku dooranayna marka dhallinyar ahaan imika oo kale dhanka dhallinyarta ma jiraan qodobo aad noo sheegi kartaa intaan ololaha la gaarin oo aad kusoo jiidanaysaan dhallinyarta qurba joog iyo kuwa dalkii joogaba runtii waxaan is leenahay waxyaabo badan oo dadka dee lagu soo jiidan karo guud ahaan gaar ahaan dhallinyarada waxaa ka mid a masalan mashaariic dee muddo badan waddanka taagnayd oo ay ka mid tahay berbera corridor waxaan is leenahay haddii la hirgeliyo waan is leeyahay wax badan baa laga qaban karayay dowladdan iyo dowladii horeba waxaan is leeyahay waxaa laga yaabaa fursa cabashada laga cabanayo shaqala-aanta in hal mashruuc waa dadkeenu wa iska yaryihi waxaa laga mashruuc qura inuu 15,000 oo qof dee uu shaqaalayn karo waxaa ka mid a in la abuuro mashaariic self employment ah oo qofka dee ama deyma ha la siiyo ha loo doono ama dowladdu ha siiso ama cid kale ha looga doono in iyagu dee iskood shaqooyin loogu abuuri karo inta hanti yar la siiyo waa ka mid a iminka xisbigiinu marka layska daayo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga mucaaradka ka mid a adiga gudoomiye ahaan ma dhaliil badnid ma tihid hogaamiye mase gudoomiye xisbiyada kale mucaaradka aada u dhaliila ama xukuumadda ha noqoto dhaliishaadu ma badna xisbigaaga iyo howlihiisa ad inta badan mashquul ku tahay laakiinse marka la eego xisbiyada kale mucaaradka hogaamiyashood waxa laga yaaba inta badan waxay sheegayaan dhaliilo iyo wax jira arrimaha caynkaasoo kala adigu waa meel aad kaga duwan tahay baan oran kara aniga qiyaas ahaantayda iminka markaan eego gudoomiyaasha kale arrimahaas ah adigu inaanad aad inta badan waxaad kaga gaabsataa su-aalaha waad buu gaaba yihiin ma jecli inaan arrimahooda galo ma jecli inaan ka hadlo laakiinse tahay ma isleedahay ma saxba masay kula muuqataa arrimaha inaanad adigu mabaadiida guuda kolley dee xisbi ahaan waxaanu qabnaa inaanaan arrimaha kale xisbiyada kale aanaa faragelin si fiican laakiin dee marka ololaha la fasaxo waxay ila tahay waqtigeeda waa la sugaynaa wixii warku kaambeynka rasmigii bilaabay kaambeynka dhalinyaha jira waa tahay khadka telefoonka ayaa laygu baaqayaa waan kuusoo noqonaya asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum hay soo dhow hay su-aashaada
سؤال سمع هذا سكان يا سؤال شاد ما حيث هاي والله سؤال شيء نقول حوا كم يدينا يا جدوميا اعتراف السمات كان يودوي شرام هذه ثلاثة كم تلستان قرب كلامه تذكر أشنيدي كان هو يكون شرام قريبا كبرير سوماليا oo maanta wadankay nigeeshii gobol iyaga kamid ah ay ku jooga oo ah shaqo la wadiin oo aanay wax isaro u dhaxeeyay dadka muwaadiniinta ah jirid ee barnaamijka uga yeeyay meel yaalla ama waxay kula dhaqto talaabada ka qaaday labada qowmiyadeed ee wad maxsan tahay ee inaad fahantaan filay gudoomiye waa adigu dhanka ictiraafka aad u mari doontaan iyo ee muxuu yahay qorshaha uga yeela dhanka dawladda Soomaaliya oo wuxuu yahay muddo weyn ay u aragto wadanka Soomaaliland meel kamid ah Soomaaliya. Su'aasha hore waxay la tahay Soomaaliland shan iyo labaatan sano hadda ay madax bannaanayd oo aanay ictiraafin waxay shaqo badan baa la qabtay asaga shay ictiraaf ma aynan helin marka waxaa noogu muhiimsan in daraasad laga sameeyo maxaa in hortaagan muddadaas oo dad xirfad u leh oo aqoon u leh oo inta aanu daraasadii qarnaba sameynay hadda marka waxaan doonaynaa obstacleska marka la identify la cayimo in mid walba gaarkiisa loo adres kareeyo ama looga jawaabo marka waxaan leenahay dariiq ku salaysan aqoon ayaa loo mari doonaa hadii ilaahay ka dhigo Somaliland shacabigeedu deegaan bay gaareen inay gooni u taagan yihiin arintaasina aanay gorgorsan lahayn marka cid kastoo dee arinta go'aanka duwan la timaado ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqoto taasi go'aankay waxa weeyaan go'aanka shacabiga Soomaaliland inuu yahay lagama noqdaan aan wayahay waxaan filayaa inaad su'aashadaas gudoomiyuhu uga jawaabay si faahfaahsan khadka xiga ayaan gudbiyaa assalaamu calaykum hello ha soo dhawow su'aashadu maxay tahay waygo sheegay halay kuma maqlay walaalo waa waxaan idinlahaa ha haddaad ku guuleysatay gudoomiyaha dero dowladda la indhana ee hoos la haysan ma dhisaysaa wax yar aad ugu galay codkaaga in yar hoos u dhig qunyar haddaan la hadasho si fiican baan ku maqlayna ayar fadlan haye assalaamu calaykum calaykum assalaam waa Cali aadan ka soo hadlayaa Instagram sifiyaha waa salaamay markii hore waa ka qaadnay gudoomiyaha waxa weydiinayaa haddii ku guuleysato insha Allah shaqada madaxweynaha dawlad ka qiimo badan tan maanta jirta ma dhisaysaa oo Soomaaliland ay dhan tahay inta tan maanta mid ka sii daran baad dhisi oo beesha dhaxa u xiliya taasan mid ku weydiinaya waad maasan tahay khadar waxaan ku cusanayaa in telefoonada codkooda inuu in yar hoos nooga dhigo wixii dambe dawladda hadda jirta ayuri ma mid ka waad dhisi doontaan ka tayo wanaagsan mise waxaad dhisi doontaan mid looma fadhiyo kama sii daran waxaa la tahay ajendaha xisbiga waxa weeyaan wax hadda jira wax ka wanaagsan inuu sameeyo marka aday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shaqadaba marka waxaan ku kalsoonahay inaan xukuumad tayo wanaagsan aanu dhisi doono oo Soomaaliland u dhabta dhanka maaliyadda markay timaado dad badan waxay sheegaan maaliyadda Soomaaliland inaanay isku duwanayn hanti badan oo dadku wada leeyahay ayaa la iibiyaa aan la aqoonin meel wax lagaga qabanayo meel la geynayo dhaqaalaha qaybta gacanta xukuumadda galaya xukuumaddu haynayso iyo qaybta ganacsiga xorta ah sidaa isugu wadi doontaan haddii aan laba idinku guuleeyo hoggaanka dalka siyaasadda dadka xisbiga weeyaan ganacsigu inuu xor noqdo ma wax faragelin leh lagu sameynin wax koota ahina aanay jirin gacanta xukuumaddu waxa gala waa cashuur cashuurta waxaan jecel lahay in si wanaagsan loo ururiyo cid kastii ku waajibtayna laga qaado lana kordhiyo miisaaniyadda dowladda si adeega bulshada loo qabanayo loo kordhiyo السلام عليكم
هلو السلام عليكم. هلو عليكم السلام. سودو ولا لو سؤال شاذة يالك سؤال لي سفلا. وندو هاي ولا لو طن سلام يا مركو هاري وحك سهل لي لندن. أها. أنا قدومي عبد الرحمن وحدوني نلبس على الفيديو. أي. سؤال شيء دكوبات وحبيان ما حكوا بيري إن نقص كل شرح ليه مدحينا بدأ كنت على سير مدحينا إن نقصيد. سيد اللبنان وحويان واحد صحي إن قدومي وطاي حسب آم عارض مركا لقاهم مغلوين وحيلها دوني سدين بدي بالشيء كيف بدي شيء لما بعد كسر بيريس كم هذا شيء سو ما حد دوني ساين إنه ينقب حيلها قبل سنة حاول مهم سنة ما حاكم إذا إنه ده شيء بقعد فهم سيو أيان شعله إن أبو ما حصل صحي ما قاعدة يقول على بسي okay and what I amino ku soo hadlaysay lana laba su'aalood bay weydiisay and labada su'aalood oo ka ah and ugu horeen ba maxaa gudoomiye and adiga ku dhaliyay inaad noqoto madaxweyne and su'aasha labaad oo ah and inaad noo sheegto waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad hadii aad dawladda qabato and aad bulshada u qaban doonto and marka ta koobaad say u kala horeeyaan ku horeeyne and waxyaabaha ugu dhaliyay inaad een taban waxa igu dhaliyay waxaas leeyahay in aad wadankaaga wax u qaban karto waxa wanaagsan u qaban karto shacabigaaga midayn karto cadaalad u sameyn karto waxa jira bulshada een idii daawanaysa madaxda reer Soomaaliland ee madaxweynaha uu noqon doono gudoomiye hadii la ku guuleeyo een waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qaban doono waxa ma noo sheegi kara hadii ay suuragal tahay waxa jira amina inay هذا فرصه هالشوي آخر هذا برنامج كحسب جه وصوب عندك ماي شن تير بكرة سميسين هاي برنامج كحسب جو كوه رأي واعتراف كا يحيرك على لان بلان لان يلان دونا بيش عالم كا أنا سوي لأن هالكل هاد التاجين هاي كونا شيء من نقود هوا حوي يعني ما نقاله وأنا قرشي لوها جاتشيني صوب عندك ماي من نوع رمها بالشدة أما دقيقة بالشدة سيدي الله هرمان لها بيو كمديهين عافيمات كمديهين وحبرشاد كمديهين كواس نامد والبا ده تفاصيل شودو برنامج كي كتران من نوع مامل ونهجة يا أمنجة وعندون إنه وحي هراء إنه قبصنا إنه خفانا إنا إن هالكلجة وناتجيو أو مامل كلاسي وناتجيو ملك استوي هيبة نوع هم هذا اللي يرضى يو هواينكا، أنو دوني نوع أنو مهمت جارسي، نهضي تاي شغلة، يهضي تاي هواينكا، إن كرلو قاعدة، دور كي كل يهين، دمام بالشدة، هضي تاي حكومة ضه، هضي تاي حسب جه، هي هضي تاي مامل كبا. and what I marka buuga cad ee xisbiga ayaa iminka la yiraahdaa ama filay buugina dadka u bixiyay miya marka buugina cad and ma noqon doona mid waxyaabaha ku qoranay sida uu cad yahay hadhowto ay u cadaadaan oo and sem ku rajo weyntiin in and balan qaadida halka ku sameysan ay noqdaan kuwo aad hadii Alla ka dhigo and sidii aad rabteen u fuli doona rajo wi ma ka qabnaa inaan wada fulino هذي كلام أنتي سبضاً أنفرن. and what type? Washington بني مكان تجينا. hello السلام عليكم. hello. yes hello. and so do Washington بتك سؤال لسا. and سؤال شهادة. ما قاعد ويدا فدا. يقول علنا هذا في. محمد. يقول عيب وحويان أنيس عبد الله عيسى وكله ترس مجالها عصمت عرق مريك في Washington DC. واي so do أنيس. ومعين كدقي ويري وحن كده يا كرسي الشيرمان إن كرسي قدوميها البرلمان كمالين تقول مدحوينا هالزمان عن كل واقف إن حلقة دور شلا وين وقنا هيو كل واقع مدحوينه وكان سؤال شيء نروح عن واحد تايو عبد الرحمن وين فوق أطلال لايف كل شيء طلعت
iska reer Soomaaliland ee dibadda iyo waxa uu cadeeyaa maalinta uu Cabdiraxmaan ka degayo chairmannimada waa tahay anis waa fahmay su'aashaada aad dad maasan tahay gudoomiyuhu kaga jawaab doona khadka xiga inuu gudbaya een khadka xiga haa waa jabri cali oo wadanka ka soo hadlaya haye ee gudoomiyaha oo salaamaya een laba su'aalood la weydiin lahaa mid waa la weydiiyeyba haye oo waa tii ahay dawladdiisa yani markuu haduu ku guuleysto een doorashooyinka dawladdiisa ma masiri ku hor u dhisaya oo een de wasiirada ugu tuka weyn een haye su'aashaada labaad gudub fadlan waa la weydiiyey taa kale waxaan taa kale weydiiyey waxa weey een wuxuu arab ku dhiftaa markuu hadda warbixinta ka ay hadlayay inuu barnaamijkiisa een house of commons ka ingiriiska iyo ka helay barnaamijka xisbiga arintaasi meega ka codsaday oo noo keyiri een hadii ay raadin sab maxay macna sameynaysaa ilaa door in Soomaaliland uu ayu tartan ugu jiraa ingiriiska hadduu barnaamijkiisa tii hadaan u qasin waxay sameynaysaa waa maxay macnaha ma fahmin een wad maasantahay horta waxaan gudoomiyaha uga mahad celinayaa horta inta badan een ma dhacdo in siyaasiyiinta waliba masamka madaxweynaha doonay inta dadkooda la soo hadlaan ama way yartahay soo fariistaan ay su'aalo taleefan toos uga jawaabaan aan la ogeyn qof waliba wuxuu oranayo een waa kalsooni dheeraada een aad baan horta gudoomiyaha kaga mahad celinayaa su'aal kasta la weydiina een waxaan jecelnahay inaad nooga jawaabto een labada su'aalood ee kala ah een aan midii wuxuu ahaa anis oo maray ka soo hadlay Mareykanka wuxuu gudoomiyuhu horena uu sheegay inuu een ka dagayo een xilka baarlamaanka een markuu madaxweynuhu mudayo een wulina may dhicin xilima ayuu gudoomiyuhu ka tagay halkaas iyo su'aasha dambe marka bal sidee u kala horeeyeen een anis waxaan hadlayaa waana salaamayaa ee waruntii waan idhi ee madaxweynuhu soo saaray dekretadii waa run laakiin waxa ay muuqatay qabyo badan weli inay jirto oo doorashadii ka qabyo ahay ama diiwaangelin ha noqoto ama xeer ha noqoto waxaan jecelahay inaan qabyo tirka ka qayb qaato arrimaha doorashada waana ka digi doonaa insha allahu marka qabyadaas ay dhamaato su'aashii dambe Jibriil Cali ayaa ina soo weydiiyey markii hore wuxuu yiri su'aal laba su'aalood baan qabay oo mid dhismaha dawladnimo ahayd tiisi kalena waxay ahayd baarlamaanka ingiriiska ayaad keenteen barnaamijkiini siyaasadeed meega idinku codsaday mise idinka keenay maxayse soo kordhinaysaa maadaama wadanka Soomaaliland aad ugu tahay madaxweyne ee musharax u tartamaya jagadiis madaxweyne uu mahadsan yahay barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga xisbiga ku tartamaya madaxnimada dalka Soomaaliland weeyey bulshada Soomaaliland xaqa kowaad yidhaahdaa inaan u soo bandhigno oo bulshadii lagu hoggaaminayay barnaamijka beesha caalamkuna way danaynaysaa barnaamijka xisbiga xukunka imanaya way danaynaysaa sidaa daraadeed baanu dowladaha aan la kulmaynay barnaamijka ugu soo bandhignay en waa yahay halo asalaamu calaykum London halo haa soo dhow walaalo haa walaal asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma haa walaal waxaan weydiinayaa gudoomiyaha haa walaal waxaan weydiinayaa gudoomiyaha xisbiyada kale waan aragnay xisbiga wadanka hayay xisbiyada kale sidaad adigu imiga cadaalad baad ku sheegaysaa may cadaalad baad samaynaysaa laakiin sida imiga dadkan ku ololeynaya ama dee ku garab taagan galbeed ahaato bari ahaato wax ka muuqda jir marba mid tunba laga dhiganayaa calan yaroo meesha ka muuqda marka sidee baad ku qaybin doontaa sidee baad ku qaybin doontaa inaad arkaynaa sidaad ay wax u socdaan cadaaladda sidee baad ku qaybin doontaa marka waxaad ka wadaa dhanka dhismaha dawladeed ama dhanka dhismaha dawladda iyo sida loo kale waa tahay inantaa reer ladhanna waxay tiri waan aragnaa sida xaalku yahay intalagu markaa gudoomiyuhu marba qofba laysasoo agstaajiyaa oo sidee buu isleeyahay isagu dadka wuu u gaadhsiin karaa haddii ay suuragal tahay waxay ila tahay su-aasha horta qof walba dee xilku Soomaaliland u dhul gaadhayo laakiin waxaa muhiima in dadku waxaan loo qaybinayo ay wada yeeshaan hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeed iyo hadday tahay dhexba waxaanu jecelnahay sida aan u aragno inugu cadaalad badan tahay inaan ugu qaybino waa tahay gudoomiye
magaynti aad gudoomiyaha baarlamaanka ahayd muddo imika 10 sano ku sugan bay tahay aan khaldanayn kulay waxa ku soo maray intaas oo motion intaas oo dacdooyin oo kala duwan waxyaabaha dhanka xukuumadda imika jirta idinka imanayay ay jeclaayeen inay baarlamaanka ay u meel marto ee aan suura gelin waxaan noogu sheegi kartaa amise ma jiraan dhacdooyin ay kaas oo kala oo baarlamaanka ka hor istaagay dhacdeen may waxaasi maaha arin shaqeynaya oo soconaya runtii de waa badnaa laakiin kuugu dambeeyay hadan ka soo qaado waxa kamid ah hadee arintii haamaha waxa kamid ah arintii ashuurtii dheeraadkaadii lagu soo reeyay gaadiidka dekedda kuwa kala badani waa jiray arinta iminka haamaha shidaalku kale aad adigu gudoomiyaha sheegtay xaqiiq ku dambeysay iminkay kula tahay xukuumaddu de way fulisay waani go'aankii baarlamaanka may aqbalin waani fulisay laakiin arrintaas de sharciyadeedu waxa sharci noqonaysaa marka de la xalaaleeyo hadii la hayo marka baarlamaanka iyadoo uu hor istaagay oo la diiday ayay xukuumadu way baalmartay waana la socodsiiyay wixii la hor diidanayo way su'aal way marsadeen calaay kulli xal say rabeen ba u dhigay ay u dhacday oo dhacday ugu horeysay ma hawdii duruudii hore qaar ka mid ah way sameeyay waxa baarlamaanku diiday laakiin adan tusaale soo qaado total berigii hore de madaxweyne igaal siyaayaa ka qaaday waa run yaa waa si fiican marka waxay la tahay dee wuxuu waxay u baahan yihiin kulliba xukuumadda awood way u leedahay sharcina waa u leedahay inay wax bixiso laakiin dariiqa sharciga ah inay u marto waa loo baahan yahay marka dariiqii sharciga ahaa xukuumaddu way ka leexatay sida muuqata haddii ay sidaa tahay iminka haddii la haybaydku galeeyay idinka laftiinu wadanka waa qabsan doontaan haddii la idinku galeeyo haddii xukuumadba xukuumadda ka dambeyso heshiisidii ay hor u gashay ay dumiso miyaanay tahay laftii dacwo qayb xumo ahayn se dastuurku arrimaha inkaas oo kale dib u eegis miyaan u baahnayn maxaa laga yeeli karaa dastuurku dee waa caddahay oo waxay u baahan yihiin waxaana waa xukuumadda toos ba awoodda loo siiyey waxaana dastuurku wuxuu faray xukuumadda in baarlamaanka la mariyo wixii de dastuurka awood u siiyey xukuumadda xaq bay u leedahay inay mariso wixii kalena waa in dariiqii ahaa baarlamaanku inuu ansixiyo la mariyo wixii aan la ansixin ee baarlamaanka la marin marka waxay noqonayaan waxaan aan dariiqii la marin oo aan sax ahayn kolle markastaba loopholes goldoloolooyin ba mar walba iska jira bini aadamkuna wuxuu waa iska wada qabiyo maaha wax waliba iminka meelaha galdoolada ee badan oo la sheego inay ka muuqdaan dastuurka idinku haddii aad xukuumadda ilaahay baydi ku guuleeyo waxa dib u eegis ma ku samayn doontaan dastuurkana ma isku dayn doontaan meelo badan oo shaandha inaad buuxisaano mise idinkuna markaad timaadaan un shaarkaas uma iska xidhan doontaan idin leego barnaamijka xisbiga waxaa ku jiray dastuurka dib loo eego la furo marka waxaan jecelahay meelaha qabyadu ku jirto in dib loo eego dastuurkana la furo wixii dambe dowdanana dib loo hagaajiyo hadii la ka shart idin leeg talamaysaane wuxuu noqon doonaa mid ummada leeg baan tuli doonaa waa tahay khadka xigan u gudbaya asalaamu calaykum ha soo dhawow quyn yar adigo raaliya magacaaga halo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa axmed cabdilaahi oo jooga magaalo madaxda labaad ee dalka norway ugu horeyn halkan waxaa ka salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka somaliland ahna gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga wadani maxamed rigaabi inaad baan ku salaamayaa walaalo su-aashaydan weydiinaya gudoomiyaha waxay tahay mudane gudoomiye ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow maxaa kaaga qorshaysan gobollada bariga jamhuuriyadda somaliland oo qulqulatooyin ay ka jiraan muddaba aan indhaha laga qarsan karin xisbiga wadani hadduu soo baxo kol insha allah uu soo baxayaa maxaa kaaga qorshaysan dadkaas tabashaday qabaan ee muddada dheer soo taagnaydan indhahana laga qabsan karin maxaad caawa mudane gudoomiye u ballan qaadaysaa beelweynta bariga ee gobollada bariga shacabka dega ambase galbeedkaba aad madaxweynenimadaada ugu ballan qaadaysaa inaad fulin doonto cadaalado sinaano awood qaybsiyo dhaqaale qaybsiyo hanti qaybsiya su-aasha labaadna waxay tahay weydiinaya gudoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka sidaad u aragtaa waxaa jira musharaxiin kaaraya lagu gelbinayo ambase tiin ka badan ee ciidamo wata maxaa idinka qorshaysan haddaatiin xisbiga wadani arrinta noocaase
xukunka militariga aad baad u mahadsantahay axmed abdullah aad baad u mahadsantahay okay thank you axmed abdullah gumsay en maxaa idii ka meel yaala gobolada bariga somaliland en iyo buu yiri siyaasiyiinta amase musharixiin baa jirta buu yiri ciidan badan amase kaarayaal markay meelaha booqanayaan kaarayaal dabcan ma jira laakiin si ciidamo badan uun ay raacaan markay meel booqanayaan labada su'aalood en horta barnaamijka xisbiga waxa ku jira in in badan bay aad muddo hor dadku kala yara hormaray bari iyo galbeed marka gobolada bariga horumarka ku yar yahay ama iskuulada ku yar yihiin ama caafimaadka ku yar yahay ama adeegyada kale bulshada ku yar yihiin dhaqaale u gaara oo miisaaniyadda dowladda ku jira ayaa ku jira barnaamijka xisbiga dhinaca kale wixii tabashaa ee shacabiga reer Somaliland gaar ahaan gobolada bari iyo galbeedba waxaan jecelnahay in aad loo eego xal si loo ogol yahayna laga gaaro en waa tahay asalaamu calaykum halo ha soo dhawow ha su'aashaada gudoomiyaha jeceshahayna dooniso asalaamu calaykum marka hore waan salaamayaa en adiga iyo gudoomiyahaba en waxaan doonayaa walaalo inaan weydiiyo laba su'aalood oo kooban ta hore waxa weeye en waxa aynu ognahay ama hore aynu soo aragnayba dawladda kulmiye doorashadii ugu horreysay ee qabatay jii deegaanka ahayd inuu yacni musuqmaasuq badan iyo dhibaato badan ee xareysay tan imanka ayoo de madaxtooyad lagu tartamayo ama waxayna kabadkii daran waxaynu arkaynay imanka en ololihii musabiixi uu hogaaminayay buraxa ka dhacayay sidii magaraasa dawladdu ay u barbaryaahaysay waxa markaa halkaa ka cad ama dad badani sida ay qabaan oo aniga la fikriyay in ay dawladdu ka go'an tahay in ay doorashadan gar iyo gardartaba hadday musuq noqono si hadday wax kastaba noqonayso inay u marto aanay ka waabanin qorshaha xisbi ahaan haddii taas idinka meel yaalla hadday dawladdu ay cadaalad xor iyo xalaal ay diido oo ay qorshaha ku darsato inay musuq ku qaadato doorashada sa saliid markii horu baa la oranayaa hala ilaaliya nabadgelyada oo dee halkaa laga maraya haa idinka qorshaysan waa tahay aad baad u mahadsan tahay waqtiga oo gaaban ogii su'aashaas aan adiga ka qaaday adeer su'aalo kale la socotay dadka kale ayaa jaarisiinaya barnaamijkiina kulay gabagaba ayuu ku dhow yahay xukuumadda kulmiye hal doorasho qabatay tiina waxaa ka dhacay rabash iyo buuq badan iyadoo la sheegay in lagu kala shubtay oo halucaynkaasa maanta oo ay tahay tii golaha deegaanka ahayd ee baarlamaankii iyo madaxweynihii oo wada socda hal mar ay wada qabsoomayaan dadku wuxuu yidhi walaac badan baan ku qabnaa inay nimankaas xukuumaddaasi ay say doonto ka yeeli karto oo ku shuban karto oo maxaa uga yaala buli xisbiyada mucaaradka iyo ka yeelayaan gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga wadani de shacabi wuu dareemayay mas-uuliyiinta kulmiye oo si la sheegayay baabuuro technica lagu wado waxaan rajaynayaa inaan sanaduuda doorashada lagu qaadin baabuur technica guud ahaan waxaan ku kalsoonnahay commissionka waxaan rajaynaynaa in doorasho si wanaagsan nagu qabsoonto dawgadigiina xukuumaddana in wax faragelina lagu sameeyo geedisocodka dimuqraadiyadda iyo doorashada intaba waxaan jecelnahay in hareeraha laga wada joogo oo la wada ilaaliyo oo nabadgelyo ku dhacdo hadday dad ay noqoto boob cad inuu jiro taasi waxay noqon doontaa waxaan la aqbali doonin gudoomiye iminka saad qof warana weyn soo weydiiyey kale laakiin iminka ictiraafkii somaliland waa rubuc qarni buu ku dhow yahay raadintiisii waxaa jira ururo xataa wadamada aan la ictiraafsanayn ay ku midaysan yihiin oo mardhaweyd aan akhriyaynay somaliland xataa waa dowladda keliya aan dowladaha xataa la ictiraafsanayn aanay ictiraafsanayn idinku waxaa ku ololeysaa inta badan aan arkaa inaad formuladii hesheen laakiinse aydaan sheegin formuladii lagu heli lahaa maqaacidadii lagu heli lahaa ictiraafka x plus y equal to zero marka hadhow tolaad furfuri doontaa qaacidada idinku maxaa ka wadadaa iminka loo maro amase dhabaha iminka lagu raadiyay ictiraafka lagu wada hugoobay ee xukuumaddii tan ka horreysay dhammaanba mid kastaaba waxay tiraahdaa ictiraafkan wax ka qabanayna
idu kuma jira wax ma noo sheegsi intaan ololaha la gaaray wax ma noo sheegi kartaan in formulada in yar ma sii furfuri kartaan in lagu hilaayo i'tiraaf ama si qaydadaas runti ma jiraan Brussels tagnay waxaan la kulanay ururka dawladaha aad idin masarin Somaliland mar hore yimi kulliiba inkastoo Somaliland uu daneeyeen waxa ka muuqatay midalan in aad muddo hadda dheer xiriirkii Somaliland iyo xaqoodu waa u hoosiyay marka waxa la tahay formulaa waxa kamid ah xisaab dadka aynu saaxiib ka nahay ama kuwa waxa noqdaan ama dawladaha noqdaan ama ma baarlamaanada ha noqdaan waxa la tahay kuwaas de in aan laga daalin oo la wanaajiyo ayaka waxa noqon doonta furayaasha mid ka mid ah furayaasha la adeegsado aan watahay barnaamijka soo gabagabeyna khadkii ugu dambeeyay baan u baaqayaa gudoomiyaha ayaa anaguna aan dhowr su'aalo kala isugu ka hadli doona laakiin se shacabka ayaan iska gabagabey ayaanu isdabadgelinayna meel kasto ay joogan taleefannada aanu u furnay ee gudoomiyuhu sida tooska ugu jawaabay in khadka u dambeeya soo dhawow su'aashadu maxay tahay aad baad u nasiib badan tahay ha khadkii ugu dambeeyay soo dhawow assalaamu alaykum alaykum assalaam waraxma waani halkan waa ka salaamay maxamed xariig iyo gudoomiyaha boo salaamaya marka hore aanu ka qaadnay soo dhawow su'aashada leo magacayga wax la ila abdullahi barxamdullah wax soo hadlaya norway waxaan weydiinayaa gudoomiyaha bal waxa uu qortaysan kaasta haddii ay ku guuleystaan dawladda aan waatay aad baad u mahadsan tahay ha aan waan kaaga mahadcelinaynaa aan qolada farsamada waxa leeyahay khadkaas aan ku jira hadda kiyuug dambeey ka dhigay bal way aan khadka imika balan ka dhigay kiyuug dambeey waa hagaagay aan salaam aleekum Hello? Soo dhawow. Ah, salaam aleekum. Wa aleekum salaam wa raxmah. Waan salaam yahay adigii gudoomiyaha waxa xiro. Anigu laba su'aalood oo kooban ayaan weydiinayaa ee gudoomiyaha xiro. Labada su'aalood oo kooban waxay tahay mid waxay tahay hadii aad soo ama ballan qaadi karaysaan adiga iyo maxay ahaayeen golaha wasiirada hadii aad ku guuleysataan iyo adiga madaxweyne ahaanba inaad hantida qaranka sida buu ilaalin lahayd haddii maanta aad leedahay laba guri maanta aad ka baxdartid madaxweynenimada aad ka degnin ah in haysa labadii isku kuri kab su'aasha labaad waxa weeyaan maxkamadda sare ma noqon kartaa maxkamad ka madax bannaan madaxweynaha oo ah mid xayato yihiin inuu noqdo awood farsamo waa tahay waan fahmay su'aashaad aad baad u mahadsan tahay way aad baad u mahadsan tahay saddex su'aalood ayaan dadka shacabka ayaga horta runtii waan kaaga mahadcelinaynaa sidaan hore u sheegayna inta badan sidan inuu intuu qofku shacabkiisa u soo hor fadhiisto waxay qabaan uga jawaabo inta badan kama dhacdo taleefano waliba way ku yartahay dunidan odhan karaa wuxuu yidhi qaadka maxaad ka yeelisaan ninkii soo hadlay iyo haddii su'aasha labaadna waxay ahayd maxaad ka yeeli doontaan hantida qaranka sidaad u ilaalin doontaan labada su'aalood ee qaadaa mid way kaftano biyaanu siyaasadda galay aan bilownay xisbiga weyd markii hore waxaanu nidhi barnaamijka waxaa ku darsanay in qaadka la joojiyo hase yeeshee waxaanu da shacab weynaan arrintaa weli u bislaanin aadna way ugu soo horjeesteen arrintaas laakiin waxay u baahan tahay mushkilad qaran oo imika muddo badan ba la baadhayay oo culimadu baadhaysay oo dad kastaa baadhaysay waxay la tahay daraasaad kale sameeya ama culimo ha samayso wuxuu baahantay dadku in la qanciyo oo bulshada la qanciyo oo aanu noqon wax dee markiiba uun inta lagula soo boodo dabeedna aan haddana la joojin karaynin laakiin waxaan jecelahay sidii loo yarayn lahaa sidii loo waqtiyeyn lahaa waqtiyadu imanayo la yarayn lahaa waqtiyo go-aan u iman lahaa masalan bulshadana dee wacyigelin la siin lahaa oo xagga diinta laga wacyigelin lahaa oo xagga qalabka warbaahinta laga wacyigelinayo dabeedna gradually la soo yareeyo waxay la tahay saas uu noqonayo barnaamijka aan qaadka insha allahu ilaalinta hantida qaranka waxaanu jecelnahay dhammaan hantida qaranka haddana wax ku soo gaadhno inaanu ilaalino marka hadda wax ku soo gaadhaan way la leesaan inta macneedu waxa noqonaysaa iminka hantidii qaranka inteedii badnayd way socotay
محكمه سرميد كمدح بنا ما نقود نتا مين مدح بنا ها عدالتو قرصور كسي دستور كشيغيو بارلمانكا يو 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 حكومه ضا يا عدالتو وان فلوني نار انت انا كمدح بنا هذا ان وقتيغا فراقه ديانا وخبا قبنا ما سبير تايم كاغا ان قدومي ما حد قبطا ما حد سميسا انت بدن ان بكورت وقتي فراقه دي ويو يريها لكن وقتي ان فراقه هاي وحش انا خرجتو اما قران خرجتو اما بوغا خرجتو اما اخرس بي بدن ان يمكن واحد جرا دد بدن او ددكا انت بدن عودكا بخيا اه وليبا een han noqoto hooyooyinka suuqa wax ku yibi aadka u jilicsan een han noqoto een dadka runtii een hayntoodu ay yar tahay een waan arkaa sawir badan oo een aad soo booqataan booqashooyinka ay kaaso kala hadii aad madaxweyne noqoto si wadi doonta dadka ma la kulmi doonta ma ka warayn doonta cashuurta laga qaadayna in waliba een meelahi loogu talagalay wax laga qabto insha Allah waxaan jecelahay in aan dadka jilicsan dadka dan yarta أنا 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 tabaacadii sadabtay tan ma hemerku madaxweynaha noqdo ayu kaarkiisa labaad la soo baxaya een arintaa maxaad gudoomiye koor lahayd dadka sida aaminsan waxa leey waxba isiga bedeli maayaan sidaan hay hadda kaar labaad ma jiro waxa la tahay in badan ma soo shaqeynayay de publica ama shacabiga marka waxa la tahay daday dunaha waska okay hadda waxaan filayaa wax kaar cusub oo subaxii aan soo bixiyo Cabdiraxmaan kale nagu ma soo bixi doono marka madaxweynaha uu kanba jiray aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane gudoomiye waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga ilaahayna waxaan idin ka rajeynaynaa in hawlaha adag aad ku jirtaan sidii aad rabtaan ay idin ku qabsoomaan aad idin ku dhacaan dhamaanba dadka na daawanaya meel kasto inaga daawanayaan barnaamijkan aanu idin ka imanayay Historia TV gani ku leeyahay London aan idin la socodsiinayaa anigoo Maxamed Tiriga gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga wadani una sharaxan una taagan jagada madaxtinimada ee 2017 ka qabsan doonta wadankaasi Soomaaliland oo si toos ah idinka jawaabayay een su'aalihiina waxaan filayaa adiga laftiinu dhamaan intii su'aalahaana soo weydiisay in uu gudoomiyuhu uga jawaabay sidii ugu wanaagsanayd intaa ay ku kulmi doono barnaamij kala mid ah waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh